halkani waa ogaal t v daawadayaal kusoo dhawaada wararka soomaalida iyo caalamka oo dhan aynu ku bilaawnay wasiirka gaashaandhigga soomaaliya cabdiqaadir maxamed ayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya kahor akhriyay heshiiska ciidanka hiidanka ee afrika oo ay soomaaliya qeyb ka tahay geesta kale wasiirka ayaa kahorsheegay baarlamaanka in baaris lagu wado saraakiil ciidan kuwaas oo u xirxiran qaraxii maalmo hor ka dhacay xerada jaalusiyaad ee magaalada muqdisho madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isaguna maanta booqday hey-adda nibad suugida soomaaliya ee nisa isaga oo kula kulmay halkaasi saraakiisha ugu sareysa ee hey-adaasi wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu saraakiishaasi kala hadlay sidii loo sugi lahaa amniga magaalada muqdisho iyo guud ahaanba dalka soomaaliya booqashada madaxweynaha ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan askar ku sugneyd kulliyadda jaaluusiyaad lagu qarxiyay goobtaasi taasi oo su-aalo badan dhalisay dhanka kale wararka laga helayo dalka koonfur africa ayaa sheegayaa in halkaasi lagu dilay muwaadin soomaaliyeed kaasi oo lagu magacaabo maxamed deek madar carab marxuumka ayaa la sheegay inay koox burcadi ay xalay ku dileen magaalada lagu magacaabo boorti alizabet ee dalka koonfur africa dilalka lagu beegsado dadka soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi koonfur africa ayaa ah kuwo tirobeelah dadka soomaaliyeed ayaa ah kuwo halkaasi ku leh ganacsiyo iyo mashaariic kale dhanka kale wararka caalamka waxaa kamid a hogaamiyaha maleeshiyaadka dalka suudaan ee arsefta oo loo yaqaano maxamed xamdaan ayaa kasoo muuqday goob fagaaro ah tanii markii uu dagaalka ka qarxay dalkaasi bishii abril ee lasoo dhaafay ninkani oo bartamaha <imitation> ugu jiray boqolaal ka mid <imitation> ah maleeshiyaadka uu hogaamiyo ee ciidanka r s f ta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalkan oo aysan marnaba ka bixi doonin maxamed xamdaan oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wada hadallo laga galo dowladdaasi balse waxa uu sheegay inuu ugu horeyn loo baahan yahay inuu is casilo jenaraal cabdifataax c c oo ah hogaamiyaha ciidanka dowladda iyo inuu isku soo dhiibo cabdifitaax ciidanku w ah si maamulo ee r s ft ninkani oo taageero ka helaya dalal shisheeye ayaana kasoo muuqan warbaahinta tanii markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidanka r s fta uo asiga hogaamiyo iyo ciidanka dowladda uu hogaamiyo jenaraal cabdifitaax waxaa jiro warar aada u faafay oo sheegaya in ninkan lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi lagu galay kooxdii la wareegtay talada dalka naiger ayaa sheegeen inay magacaabeen hogaamiye cusub kaasi oo lagu magacaabo cabdifataax shiyaani oo hore u ahaa taliyihii ciidanka ilaalada ee madaxtooyada dalkaasi dalalka reer galbeedka ayaa si weyn u cambaareeyey afgembigaasi kaasi oo ay aaminsan yihiin inuu saameyn weyn ku leeyahay dalka ruushka dhinaca kale shirkii u dhexeeyey ruushka iyo madaxda dalalka afrika ayaa shalay kusoo ildaaday caasimadii hore ee midooda soviyet halkaasi oo lagu sheegay in islaaf gartay xoojinta xiriirka labada dhinac ruushka oo si weyn u daneynayo xiriirka qaaradda afrika ayaa ku dhawaaqay inuu qaaradda afrika ugu deeki doono qamadiga iyo badaro badan oo si weyn looga baahan yahay qaaradda africa